iyo waxanka aad daawadayaal arkaysaan waa ciyaar saaxiibtinimo oo sanad waliba marka la gaaro dabyaaqada bisha May ku dhex marta magaalada Ashland ee gobolka Oregon ciyaaryahanadii hore ee Soomaaliya kuwaasi oo ku dhaqan qaaradaha Yurub iyo Ameerika. Daawadayaal, magaaladan Ashland waa magaalo ku taala gobolka Oregon ee waddanka Maraykanka. Waa magaalo buuraley ah oo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska iyo weliba damaashaadka, iyadoo ciyaartooyadii hore ee qaranka Soomaaliya oo qaarkood ay weheliyeen qaar ka mid a qoysaskoodii iyo qaraabadoodii iyo weliba dad kale oo kulan ciyaareedkan ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin garsoorayaal hore oo dhinaca ciyaaraha ah iyo weliba dad iyagu ciyaaraha wax ka qori jiray ay intii ay magaaladan ku sugnaayeen lasoo mariyey meelo badan oo dhinaca dalxiiska ku wanaagsan sida goob lagu fardafuulo. Waxaa sidoo kale magaaladan ku dhaqan qaar ka mid ah dad u dhashay waddankan Maraykanka oo xilligii barisamaadkii ku noolaan jiray waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ay guryahooda ku booqdeen ciyaaryahanada qaranka Soomaaliya intii ay ku sugnaayeen gobolka Oregon. Sidaan horey baydu kugu soo sheegnay daawadayaal, ciyaaryahanadii hore ee qaranka Soomaaliya intii ay ku sugnaayeen magaalada Ashland waxa ay sameeyeen tartan ciyaareed ay ku kala matalayaan magaalooyinka iyo meelaha ay ka kala yimaadaan sida gobolada waddankan Maraykanka. Haddaba ciyaartii ugu horreysay oo sanadkan 2012 waxa ay dhex martay arday iyo macallimiin ka socotay dugsiga dhexe ee waxbarasho ee magaalada Ashland iyo weliba koox iyagu ku ciyaarayay magaca Soomaaliya. Labada kooxood ayaa intii ciyaartu ay socotay waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo ay guusha ugu dambeyntii ku raacday kooxdii ku dhalaysay magaca Soomaaliya. Strong Stanley summon out.
a comeback for the Somali team. Retzloff and Kaigel. Retzloff and Kaigel. Bring them in. Come on, man.
Somali team right here and the AMS staff team right here, please. AMS staff and the Somali team. Hey, I need to hear it. Let's show some love for the Somali team, folks. Let's hear it. And how about a golf clap? I need a golf clap for AMS. Golf clap. Picture time. Soomaaliya xilligii bareysamaadkii waxa ay dhinaca ciyaaraha kaalin wanaagsan kaga jirtay wadamada geeska Afrika iyadoo ay gudaha dalka ka jireen kooxo ciyaareed oo aad u tiro badan kuwaasi oo ay u dheeli jireen ciyaaryahanno aad loo jeclaa marka ay ku jiraan garoomada haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciyaaryahanadii xilligaasi oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali TV kuwaasi oo ka sheekeynaya waayahoodii ciyaareed iyo magacii ay xilli mateli jireen waxaase ugu horreyn ay ku bilaabayaan magacyadooda assalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وحالي أبوكر أحمد محمد أبوكر شينو وحانو عيار جيري كوحدة مقدشو إيو كوحدة ناشنال تيم كسوماليا حدنا وحان ديقنا هاي أوتوا وانك إيمت ولين باسكت كي واودنا نقستو دادن اي دنع نقا حيسو كامل عبد العزيز لول عيار جيري تينس كسوماليا أو عيار جيرنا ديقا انشي كترسانا حولكا غرانكا adana degan Vancouver British Columbia fasaxna u joogna ama Soomaad u nimid Ashland Oregon Ali Muhammad Hassan Ali Bay from Atlanta Georgia and basketball baydabo coach Atlanta arurta Atlanta magacayga Abdul Isaaq Mahmoud Ugaas naadiga Muqdisho waxaan deganahay Wisconsin Green Bay imikana waxaan dalxiis ugu joognaa ما شاء الله عاشلان عبد حلو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم عيسى جامع النور اللانا جورجيا سوماليتا بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق وحلي رهدا عبد الله محمد حاجي او كو مقعد دير عبد الله عدي وحان كيميد مقالدا سيالو ان دغنهي وحان اد او فرحسناي ميشان يماتن كيدا صاحبدي او مدو بدن اي سموغين ان ان ميشان كو ودا كلونا سند ولبو السلام عليكم السلام عليكم magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Yusuf waa ciyaaray naadiga Soomaalita waxaan ka imey Alana Jojo anigoo ah Cabdi Maxamed Guureed kuma yar dheer Cabdi Xalo oo degan magaalada Ashland ee u ciyaar jiray gobolka Gedo kadibna gobolka Banaadir kadibna Zarda Hulaagud Jay Aguin iyo qaranka Soomaaliya kadibna u ciyaaray Sadar Oregon State College halkaan waxaan ka salaamayaa dhalinyarada sportiga iyo dadka sportiga jaal iyo inta Soomaaliweyna oo halkaan isugu timid waan ku maasaatay salaamu calaykum magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdirashiid Axmed Plastico waxaan ahaa ciyaartoodii hore oo national teamka Soomaaliya waxaan ciyaaray sanadkii 75 all the way 79 ciyaarihii ugu dambeeyay aan Soomaaliya ka qayb galo national teamka Soomaaliya wuxuu ahaa 1978-79 ciyaarihii carabta oo aan bilad dahab aan ka qaatay waxaan u maleynayaa waxa weey dhalinyaradii itaqaanay oo ciyaartoodeedii hore ka mid ahaayeen Axmed Daahir Shiiqa Abu Krishino Nuruddin Cali Saciid waxa weey waxaan ahay halyeey oo wadan ku soo halgamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaygu waxa la yiraahdaa Umar Cabdullaahi Aadan Umar Cadde waxaan u ciyaaray degmada Xamar Jajab waxaan u ciyaaray 83-84-85 markaas kadib haddana waxaan u ciyaaray gobolka Banaadir oo aan u noqday kabtan 83-83 oo aan koobka qaadnay iyo waxaan u ciyaaray 83 waxaan u ciyaaray 84-85 labadina waxaan qaadnay koobka markaas kadib waxaan u saftay naadiga Municipio waa ka tagay waxaan ku wareegay naadiga NG wax yar aan u ciyaaray waa naadigii uu burburay kadib waxaan haddana u ciyaaray Wagad after that waxaan u soo dhaafay dibadda
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحالي رادا كافي عبد آدم وحانا هانشري كرسوياشي كبدا كوليغا ويكمي دهايين حلالنا وهدنا لتشوغا وحان سوق بنشري عيارها سيري آدا ويكمي دهايين حلالنا وحان شوغنا ودل كان مريكنكا مدى السدح يتمسنا وحانا كيمي هدن مقالة لها أطلانتا جورجيا أنه أكوح مارتي سوماليا وسكوشرتا عيارتو يكبد عكتا يكبد باسكبولكا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعيق وحاوه عبد القادر يوسف عيسى وكم مقعرين عبد القادر المدحي وحان كيمي مقالة من مانيابلس من السورة وعياري جري أول كي هورا كوح دا كبد كوليغا ناديغا LBB haddana waxaan ku biiray kooxda qaranka maanta u jeedaan kulan inter la soo wareystay horteeda waa ragii ugu cadcada kubada kolayga iyo kubada cagta iyo miiska waxaana kamid ah maanta ku faraxsanahay aan la joogo Cabdirashid Plastika oo igu horeeyay dadkii ugu qatarsanaan ahay oo maanta bariyan isoo diyaariyay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aniga waxa la yiraahdaa Cali Hufane waxaan ahaan jiray ciyaartoygii ciyaaraha fudud ee qaranka waxaanan hadda wadankan Mareykanka aan jooga magaalada Seattle Washington een halkan sanadkan waa markii afraad ee halkan isku nimaado magaalada Ashland oo runtii uu noo qaban qaabiyo walaalkay Cabdullaahi Xalwo oo intaas oo xasuus bay anaga noo tahay runtii oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay magaalada quruxda badan leh. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Cabdinaamus naadiga Somali Fruit aan waxaan deganahay Atlanta Georgia aan waxaan soo raacay teamkan Atlanta aan halkan waxaan nimid aan uga qayb galno ciyaaraha every year lagu qabto Ashland aan waxaan ugu mahadcelinayna also aan Cabdi Xalwo iyo Haaskiisa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Aadan Axmed Xasan Abukaate. Meeshan waxaan u imaadaa for fun waa sanadkeygii 7-aad oo aan ka soo qayb galo Ashland waxa isugu imaaday ciyaartoodii hore ee qaranka Soomaaliya iyo naadiyadii basketballka iyo dad kale oo qiyaaro jilbaha laakiin magaca uu caanka oo Soomaalida ay qaanaan waa Maxamed Muslimiin waa ciyaariyahan uu ciyaari jiray kooxda Muqdisho dawladda hoose ciyaaraha kubadda cagta waxaan ku soo biiray 1979kii 80kii ayaan gobolka Banaadir ciyaaray koorna waxaan soo ciyaaray hoose dhexe Maxamed Xarbi iyo Sare General Daawud gobolka Banaadir asxaab badan ayaa isku waqti ahayn oo aan ka soo xusi karo saaxiibkay hadda Ashland degan Cabdi Xalwo oo basketka ahaa Xasan Abati Cabdi Bile Abukar Cadaani Saciid Ceero Cali Dhoof Maxamed Siidow gruuba badan Guutaal iyo Turumbo kale Bilqeer Muxsin maasha Allah xoogaa maskaxdan waa duqood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xataa in la hilmaamo marka maasha Allah waxaan u hambalyeynaynaa saaxiibkeen Cabdi Xalwo oo marayo sanadkii 11-aad iyo 10-aad midkooda aan meeqsuur ahayn intaas oo isugu marti qaaday Somali Basketball Legend jamaahiirtooda dhan ee wada joogaan sideenoo kale ayagana kala sanooyin duwanaa fursad weyn ayay noo tahay saddexdan beri aan meesha isugu imaano aan xusno taariikhdeeni iyo sumcadeeni iyo sharafteeni iyo caruurteena yaryar in aan tusno inaan wadan leenahay hidda dhaqan leenahay isku xirnaan iyo dadnimo inaan muujino waayo aabayaashoodu hal meel inta isugu imaanayo qaarkood ciyaartoodeenii hore sida gabdhihii kale geniyo kale joogto Sucaad oo kale gabdho badan ayaa yimaadaan inkastoo sanadkan qaar ay naga baaqdeen caruurtoodii keenaan si ay u arkaan wanaagga iyo sharafka wadankeenu u lahaa iyo isboortiga qiimaha sharafta uu leeyahay marka mar labaad waxaan leeyahay dhamaan waxaan hambalyeynaynaa dhalinyaradii kasoo qayb gashay istaadada kala gidisan ka imaaday Kanada iyo Mareykanka iyo saaxiibkeen Cabdi Xalwo oo markasta heegan u ah asay familkiisa iskuulkiisa xataa diyaar u ah inay mar walba martida sportiga Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan waxaan mar labaad leeyahay waxaan dhamaan salaamaa bahda sportiga any section oo aan kala lahayn qayb sportiga Soomaaliyeed oo dhan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Cali Haaji ama Cabdullaahi Haaji siday bahda sportiga ii yaqaanaan. Anigu waxaan deganahay oo aan ku noolahay magaalada Columbus Ohio waxaanan ka tirsanaan jiray ciyaartoydii hore ee Soomaaliya gaar ahaan naadigii Muqdisho ama dawladda hoose runtii halkan aan isugu mid Ashland waxaan oran karaa waa meel dhaxalgal ah oo aan oran karo runtii maaragtay waa arrin maaragtay aan oran karo waxay weli continuation ama ay u tahay mid sii socota ah waxaan hore u sameyn jirnay wadankeenii
sida caadiga ah maartay wadanka waxa aan lagu qaban jiray laba koob oo ah mid horyaalka iyo general daawudka sida badan waxaanu sameen jiray hadaan lahayn baxda sports car ahaan kubada kolayga een labada horyaal inta u dhaxeysa break waqti waxaan isugu meen jirnay naadiyada waaweyn maartay si aan halkaas aan maartay aan ugu kulanno oo waxa laga yaabaa anagoo inta naadiyad jeeyay manishiibiyo waxool madbacada horseed you name it adiga all the naadiyado dhan intaan isu nimaando baan galbihii wada ciyaari jirnay macnaha taa oo muujinaysa isjacayl iyo maaragtay iyo aan isu qabno haddaan dhalinyarada maaragtay ciyaartoydii hore ee kubadda kolayga midda xigta arrintan ashland oo ah runtii mid dhaxalgal ah oo runtii dadkan isku yimid ay waqtigooda ku qaateen si farxad ah waan odhan karo waa saddex beri oo u dhiganta maaragtay waxaan la soo koobi karin runtii taana ma haddeed waxaa iska leh dadkii isku dubariday oo barnaamijkan oo muddo soo socday oo ugu horeeyo cabdixalwo iyo xaajiyadiisa maryam iyo dhammaan dhalinyaradii kale ee suurtageliyey inay barnaamijkan uu dhaco sidii loogu talagalay bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa cusmaan maxamuud xalane cusmaan xarash waxaan joognaa magaalada ashland taasoo uu degan yahay walaalkeen cabdixalwo sanadkiiba mar la isugu yimaado taariikhda ashlandna horey aan u soo sheegnay iyo qiimaha iyo qadarinta ay leedahay haddii aan dib u noqdo waxaan ka mid ahaa garsoorayaashii caalamiga ahaa kubadda cagta iyo kubadda kolayga taasoo weli dhaqdhaqaaqeedana aan wadno waxaan deganahay magaalada vancouver dalka canada waxaan leeyahay xaas iyo caruur waxaan salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda waxaa kaloo salaamayaa maxamed xasan kholof maxamed aadan jeelle oo ah saaxiibadee garsoorka isla inay dhammaanba haweenta sportiga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inta ku nool waxaa garabkayga fadhiyo cabdikaafi oo aan macalin u ahaa dhinaca garsoorka marka isaga ayaa ku wareejinaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan joognaa magaalada ashland oo wadanka origan magaalada origan state-ka origan marka waxaan maanta isugu nimid inaan iyo dhowr beri oo lasoo dhaafay waa isugu nimid inaan maaragtay samayno waxa la yihaahdo reunion ama waxa la yihaahdo isu imaatin dadkii ciyaaraha ahaan jiray ama haadan xagga kubadda cagta ama haadan kubadda kolayga oo isugu yimid magaaladan la yihaahdo ashland waxaan caawa isugu ciyaaraynaa sida aad sheegnay magaalada atlanta iyo inta kale oo isku meel ah haddana waxay alfadhiya sida ku sheegay xalane oo ahaa dalkii tababaray isaga iyo bashiir goban in la yihaahdo iyo cabdi calo soo raagay waa ilaahay mahadi muddo badan ismaana arag 12 sano baa kasoo wareegatay aragtideenna hadda maanta waxay tahay farxad iyo ciyaartooy badan oo ahaan jirnay garsoora labadeenaba garsoora aan ahaan jirnay oo ciyaari jiray ciyaaraha heerka koowaad ee dalka sida horseed jeenyo iyo wixii lamid ahaa haddana waxaan bilaabanaynaa mar dhow ciyaarihii wasalaamu calaykum waraxmatullahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa bahweynta sportiga soomaaliyeed anigoo ah caweys muuse arbow oo degan adlaana georgia waxaan joognaa maanta magaalada la yidhaahdo ashland annagoo ugu isugu nimid mataqaanaa odayaasha sportiga maadaama uu degan yahay meeshan walaalkeena cabdi xalwo sanad walbana meeshaana isugu nimaadnaa waxaan rajaynaynaa insha allah sanad walba inaan mataqaanaa aan meesheena isugu nimaadno bismi illaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhaahdaa sulaymaan cabdulqaadir xaaji abuukar oo ku magac dheerahay salley johnson ugu horeyntii waa salaamintiin dadweynaha ina daawanayo meel walba aad joogtaan dunida waxaan idin leeyahay waxaan isugu nimid isu imaatinkan oo aan sanad walba halkan isugu nimaadno ashland oregon bismi illaahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhahdaa xirs solomon waxaan ka yimid chicago waxaana nimid halkan ashland oregon oo dhalinyaro badanoo soomaaliya isugu yimaadeen ciyaaraha basket lagu ciyaarayo sokorka lagu ciyaarayo cunto soomaali wanaagsan la sameeyey gabdho aad iyo aad uga soo qayb galeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida la ii sheegayna waa ciyaaro traditional sanadkiiba mar la qabto socdeen last 11 years
مركز this my first time إن شاء الله next year نواصلنا قنطونا وحنا كوجا بني الصومالي الملك سيجوعان إن عيارها نوعان وخلاك كسقيب جلان مشان سوي مادن سنة خصوص على ديلا هيرا السلام عليكم محمود محمد يوسف أو لو يقان ماكس أنا قراء وهاركة السنة ورجسكي مقديشو حديث تطبر عنك أها أنا عنك أها أرمها إسبورتيجا إن صور قاده إن سنة دي وجود بيجي مجالدة إن هايستي إن عبد بله لسه عنجري إن إسلام مركزنا لسه شقي أولوي فربضن إن حد واحد جوجا أشلان أوريغون أو كوتالو مجالدة جولك أوريغون هم صباح يارهن يفن كان ما أنت كجت هجن هل كاني دتك إسقوي مادين كلن كقيمة له عبد حلو صاحب كان غالقة إن واحد هكذا أركي صحاب بدن أو قيمة له وخطر سنة سبورتيجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحال إرادة جينا حسن نور وحان كتر سنة عيارتو دي وهراء يوكو فدى كوليغا غارهان كوي عيار جريين وكالد قناعسي ومدى حدنا وحان كسعضاء عيارتو دي هراء من السورة وحان جوغا آشلان ميل إرادة أو سنة كيب هالمران سوغو إيمانو وحان آد وغفرح سنة إنا أركا إنتا وجيع سب إيو وحي آهرو وقرن جريبا مركا وحان aad ugu faraxsanahay soo imaatinka aan sanad walba soo imaano sanadkan sanadkiisana waxaan ka baryaa Ilaahay inuu si nabad ah isku kaana keeno assalaamu alaykum magacayga waa Sucaada Diiri Xasan ana waxaan ahay ciyaartoydi hore waxaan u ciyaar jiray gobolka Shabeelaha dhexe Jowhar sanadkii ana 80kii 82 sano koob ku qaaday ka bacdina waxaan noqday seri ah naadiga dawladda hoose munshibiyo na waxaan u ciyaar ilaa 96 raal ahaado ana waxaan kamid ahaa gabdhihii qaaday koob koryaalka ana 84kii naadiga muqdisho u qaaday ana waxaan ku noolahay magaalada Seattle Washington Seattle marka waan salaama kulli isboortiga meel kasta ciyaartoydii hore meel kasta ay joogan kuwa cusubna waxaan ku dhiirigelinaa inay isboortiga sidii hore u sii wadaan ana waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo ana in Ashland imaashadeeda markasta waa imaadaa marka inta kale ciyaartoyna waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan hadii Ilaahay raadiyo dadka kale oo furantahay salaam aleekum bismillaahir rahmaanir rahiim salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdi Naasir Siid Axmed Vancouver ayaan ka nimid aniga iyo Bashir عيديد يو فيصل يو نكانك تيرو فديو اللي رادو كذية يو حالانة كل جينا فانكوفر عن كنمت هذا يا روف راح سنة هاي نفرصة عن أشلند مارك تي نلقى عزومي وعن رجينا إن شاء الله تعالى next year إن نقول نبغى نكسر لعبة إن شاء الله هذا يا روف راح سنة دعيق ومحمد عز حسين الجيب oo horey dalka Soomaaliya uga ahan jiray Qaraagi wargeyska xidigta October gaar ahaan bogga sportiga marka hadda waxaan ku noolahay magaalada Seattle Washington bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Kadiye Wardheere waxaan ka soo qayb galay ciyaaraha maanta ka socda Ashland Oregon sanadkan waxa ka soo qayb galay sanadkan waxa ka soo qayb galay runtii waxa isugu yimaa rag odayaasha hore lacabanta Soomaaliya oo basketballka marka waa runtii meel fiican marka waxaan kuma runtii qofka ka maqanay aan ogeyn marka waxaan insha Allah sanadka dambe ka soo qab gal doonaa duulay ra salaam aleekum isboortigu waa muhiim marka laga hadlayo jiritaanka magaca dal iyo isdhexgal bulsho wada nool waxaase Soomaaliya uu qayb ka noqday dhinacyadii raacay qaran burburkii dalka ku dhacay kooxahii ciyaaraha ee dalka ka jiray waa ay burbureen iyadoo ciyaartoyadii caanka ahaydna qaar kood ay wadanka isagaha jireen haddaba ciyaaryahanadan hore ee Soomaaliya ee ku sugan waddanka Mareykanka iyo qaar ka mid ah wadamada dibadda ee isugu tagay magaalada Ashland ayaa intii ay goobtaasi ku sugnayeen waxa ay yeelanayeen kulamo looga hadlayo sidii loo soo noolayn lahaa doorkii ciyaaraha ee bulshada ee waddanka Soomaaliya gaar ahaan sidii loo dhiirigelin lahaa daayirta Soomaaliya oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhex milmay dagaalada iyo colaadaha ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya
taasi oo ay ciyaaryahanadu sheegeen hadii la soo noolayo isboortiga inay qayb ka qaadan karto sidii waddanka nabad looga dhalin lahaa iyo waliba sidii bulshada isdhexgal looga abuuri lahaa. Magabadii daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid a ciyaarihii sanadkan ugu xiisaha badnaa ee lagu ciyaaray gobolka Oregon, gaar ahaana magaalada Ashland, taasi oo dhex martay laba kooxood oo kala matalayay gobolka Atlanta iyo weliba gobollada kale ee waddanka Maraykanka. Yeah.